madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe isla markaana ay wehelinayeen xubna ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ayna kormeer indhaindhayn ay ku tageen sidii loo caratuuri lahaa wabiga Shabeelle oo inta badan fatahaadan xooggan oo ay saameyn ku yeesheen dadka beeraleyda ah. Ugu horeyn waxaan goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle Iskow. Howlaha ka socday maalmahan ee wasaaradda beeraha iyo maamulka gobolka iyo dhammaan iska kaashahayeen shaqooyinkan way badan yihiin. Degmada Mahda iyo degmada Jowhar hadda taagan ayay ka socdaan. Waxaa shaqooyinkaas loo hayaa in maaragtay wibiga xilligiisa la joogo maadaama xilligi roobka lagu jiro in maarta laga hortago meelihii wax laga qaban karo wax laga qabto meelaha ugu daran oo wiiga maarta inuu ku soo fataa loo maleeyahayo marka waa barnaamij aad u wanaagsan. Maanta waxaan isugu nimid waxqabad ayaan isugu nimid war isugu ma imaan sidaad u jeedin dhammaanteen waa wada dhididaynaa hadduu u yahay madaxweyne ku-xigeenka xataa howlaana la wada hayaa waxaana ka haynaa hubiga sidaan horeba u sheegnay maalmahan aan ku howlanayn haddana insha allah aan sii wada doono meeshiina la gaarto. Sidii uu guddoomiyaha sheegay haddana waxaa ka socota howl gobollada degmooyinka kaleento sida Balcad iyo Mahaday. Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waad ogtihiin dhibaato badan oo wabigan u geysta ummaddan marna waa fatahaad oo dalagiyo u baabi'iya oo wixii maaragtay ay tacbadeen u baabi'iya iyo deegaanada isu socodkii hadday tahay wadooyinkii iyo tuulooyinkii u dhibaato gaarsiiya marna biyo la'aana ka dhacdo oo waxay tacbadeen biyo la'aan u baabaado waa dhibaato inteeda la'eg. Waxaasa noogu daran hadda xilli roobkii la galowhayaa in dadaal badan la muujiya la rabaa meel waliba uu ka jilacsan yahay wabigan maro dowlad goboleedka Hirshabeelle in wax laga qabto degmo kasta is abaabusho annaguna insha allah hadii la raali ka noqdo ka dowlad goboleed ahaan waxaan gacan oon ka geysan karnaa diyaar ayaan u nahay laakiin bulshada inay is abaabulaan tuulo kasto degmo kasto in qof waliba meesha ugu aadan yahay wabiga abaabul laga bilaabaa la rabaa meesha carasaar u baahan sida hadda meeshaan joogno iyo meeshii loor u baahan iyo meeshii baalla ay geli karto ama baldoos geli karo. Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Lakiban Somali Cable TV Jowhar.